حالات مرغيسان اي امني اي كجرتا ديگانا كوفور قلبات اي فشلات دا مامور كهد او كجرو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انتو او سبتي اه تاريخنا اي تاي صدنكا سبتمبر لوكون اي صدح الواتنكا وحا حبنا كسعودا مدشا مانشيل اي ارماء كوفور قلبات بوغشق قوبان اي كتاقين مغال مدحدا دولت قولاتكا قلمودك لوسا مريب halkaas oo kula kulanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Maxamed Maxamuud Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u tagnay oo ujeedka safarkeen u ahaa markii hore inaan ma aragtay aan ku garab istaagno oo ku bogaadino oo ku dhirigelino una cadeeyno mowqifkeena ku aadan la dagaalanta khawaarijta madaxweynaha wuxuu warbixin naga siiyay guulaha isdaba jooga ah ee laga gaaray dagaalka iyo halka meesha uu marayo inuu gabagow ku dhow yahay wajiga koowaad waxaan u bogaadin madaxweynaha dadaalkaas uu isaga hormuud ku yahay oo front line uu joogo in anagana garabkiisa aan taaganahay markaasna aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano oo doorkeena muuqdana oo kasoo dhex muuqdo la dagaalka shabaabka khaasatan wajiga labaad ee ku aadan maamul goboleedada Jubaland iyo Koonfur Galbeed waxaan uga tacsiyeen madaxweynaha shahaadaag dadkii maaratay meesha ku dhintay oo ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo naftooda u huray in aan ku noolaano nabad waarta waxaan Ilaahay uga baranay intay ku dhaawacantay in maaratay dhaawacood Ilaahay bogsiyo si degdeg ah insha Allah waxaan kaloo madaxweynaha aan kala hadalnay fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo bishii February 4th 2023 kaasoo dhigayay in maaragtay doorashada Koonfur Galbeed la bilaabo kooda bisha November ilaa iyo January 2024 saddexdaas gudahood in maaragtay xilbanaadana lagu soo doorto madaxweynaha lagu soo doorto tii ayaan madaxweynahan dib u xusuusinay taasoo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay ballan qaadeen in heshiiskaasi sidii loogu heshiiyey loo fulin doono marka waqti maadaama uu gabaabsi yahay oo muddo kooban ka hartay waqtiga lagu ballansanaa marka waxaan ugu tagnay madaxweynaha in arrintaasina uu wax naga dhaho waxaan kaloo madaxweynaha warbixin ka siinay xaaladda murugaysan ee amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo fashilada maamulka hadda uu ku jiro amalku hadda meesha uu ka jiro oo dhinac walba ah kaasoo ku tuntay xurriyadda qowlka iyo xuquuqaha dastuuriga ee muwaadiniinta Soomaali ay leeyihiin khaasatan shacabka ku nool Koonfur Galbeed waxaan kaloo madaxweynaha la wadaagnay qorsheheena ah inaan u safri doono dhowaan magaalada Baydhabo oo ah magaalada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan u dan leenahay inaan maaragtay aan qabo ka bilaawno oo ah diyaar garowga wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta isla markaasna aan u diyaar garowno doorashooyinka soo socda insha Allah marka arrimahaasi aan ka wada hadalnay oo aan ka munaaqashoonay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu naga codsaday oo na weydiistay inaan muddo kooban gudaheed aan isugu soo laabano aan haddana wadatashi kale aan sameyno tiina waa ka soo aqbalnay inaan wadatashi kale aan sameyno marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban in maaragtay aan mar kale aan is arki doono madaxweynaha waxaan kaloo rabaa inaan halka inaan ka caddeeyo saa la socotaan dhowaanahan waxaan qabanaynay shirar badan iyo warbixino badan iyo war-saxaafadeed badan waan la socotiin qorsheheen wuxuu yahay labadii qorshe aan lahayn waxba iskama bedelin oo ah in aan diyaar u nahay oo aan maaragtay hormuud ka noqon doono la dagaalanka argagixisada markay timaado deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya labo inaan diyaar u nahay in maaragtay doorashada Koonfur Galbeed lagu ballansanaa kooda November iyadana sideed ay u dhacdo in qorshooyinkaasi ay weli sidoo noo yihiin aan waxba iska bedelin iyo safaradeen intaba marka intaas ayay ahayd maanta ujeedka safarkeena marka safar guule u ahaa safar mir dhalle u ahaa marka aad iyo aad u mahadsantiin jazaakum allah khayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet